السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف دو كان الكا في فور ساي ما انتو حربينا اذن لو ذاك بوك اللي راهدو سو جود سو دوك بوك اللي راهدو بوك ان سو دوك لدو هو حاقوري عبد القادر ديري وبوك رو انتي اذو قيمة بضان يعني وحيا بضان كهلايا وحيا بضان اسكوح الحرايا مركب بوك عشر لذا كجرا iyo fariinta oo wada horta intaanan ma aragtay aanan guda galin aan isku day buuga sheekooyinka ku jira inaan idin la wadaago yani buuga sheekooyin waxa ku jira adiga dhowr jilay ay jilayaan oo dhowr qos ay kalmad talayaan waxa laga yaabaa in aad isku qasto mararka qaar aad isku xirweyso marka anan waxa isku dayaa in aan u sheego mise aan idin kula wadaago sida ugu fudud mise sida ugu fudud aan u soo gaabin karo aadna isku dabaleeyay inaan socoto aragtay aadan sheekooyinka aadan isku dhex qasin iyo magacyada aadan isku dhex qasin kadib markii aan dhamayno buuga qaabka u socda sheekooyinkiisu marka aan dhamayno ama waxaan isku dayaynaa inaan ka hadalno mise dhowr qodob aan ka tilmaamno yacni casharada buugga u xabaarsay iyo sidoo kale fariinta uu wado aan bal bilowno sheekooyinka buugga ku saabsanyay marka koowaad waxaa jirta haweenay faadumo la yiraahdo faadumo waddankay kusoo laabatay dhowr sano ka hore waddanka ugu dambeysay waxay ka fikiraysa yacni sida ay u aqoon doonta saaxiibteeda caawo oo 30 sano ay ugu dambeeday faadumo markay wadda ka timaaday oo airborka ay kusoo degtay intay fikiraysay airborka banaanka kaga soo baxday alaabta gudaha iskaga soo ilowday faadumo xitaana wax badanaa ka buuxay waddanka dadka jooga inaan la aaminin waddanka dadka jooga inay dad xun yihiin in maaragta waddanka dadka jooga tuugada in la bilaqaysta wax ay u sahlan tahay faadumo gudahay ku noqotay kadib waxay tiraahday boorsooyinkaygiiyaan la ahay waa loo soo diiday wiila ka hor imaaday wiilkii u sheegtay wiilkii markay boorsooyinka nambarkooda u sheegtay ranaa kusoo raaday kadib wiilkii ka shakinay waxay leedahay ay astaqfurullah ama isagoo wax ka axda kadib wiilkii ayaa u wacay faadumo meel kale u galshay boorsooyinkeedii rukwaan miya ha faadumo boorsooyinkeedii soo qaadatay faadumo markaan boorsooyinkeedii soo shakisto wixii ay aaminsaneed oo qurbaha looga soo shubo wax yaraa mooda inay iska fududeeyaan markay banaanka timaaday waxaa u yimaaday saddex gabdhood ayaa u yimaaday oo waxaa ka mid a sahro sahro waxaa dhalay xaawo xaawana waa faadumo saaxiibteed kadib inta waddada lagu soo jiray faadumo waxay eegaysay darbiyada yacni jidadka waxaase eegaysay kadib faadumo way iska ooyday oo waxay aragtay ay agmarayeen markaas meeshii lagu dira ninkeeda lagu dira way oysay marka faadumo markaas ayada oysay faadumo gurigii ka dib timaaday ka hor faadumo intaysan qurbaha aadin faadumo iyo xaawo waxay ahaayeen dad saaxiiba ay ahaayeen taniyo iskuulkii iskuulkii markay dhameeyeen faadumo waddanka banaankiisa waxay aaday waxbarasho waxbarashadii way usoo hagaagi diiday waxay usoo laabatay wadanka markay wadanka usoo laabatay waxay aragtay xaawo aroostay wiil maxamuud la yiraahdo kadib faadumona xuseen aroostay faadumiyo xuseen iyo maxamuud iyo xaawo daris ay noqdeen yacni xaawiyo maxamuud way isqabaan faadumiyo xuseenna way isqabaan waxaa ag deganaa cid la yiraahdo reecoon cun wuxuu qabay maamo moomina la yiraahda ayuu qabay cid faqiir ayay ahaayeen cun subaxi banaanku inta aado oo ma aragtay guryaha cidaha usoo dhisdhisa wixii uu kasoo helay ilmihiisa ku noolaayeen sidoo kale maamo moomina way dadaali jirtay mar walba waxay isku dayayda guriga waxa lagu soo kordhiyay inay wax ka siiyada iyaduna meeshay waxay ku dubi jirta buray ku dubi jirto ma aragta dadka ka gadi jirta waxaa sidoo kale daris ahaa caabi iyo dahab oo ahay dad taajiriina caabi shirkada u shaqeyn jira caalamiya nin said taajir oo ayuu ahay waxaa sidoo kale meesha ku yaala warshad warshada waxaa meesha ka shaqeyn jira laba nin oo la yiraahdo kala foga iyo aamusana oo waxay kala qabeen laba xaasoo maka iyo sakiya la yiraahday kala qabeen waxaa sida kusii dheer odaycoon iyo muumino waxay haysteen wiil cabdulaahi leer wiilka cabdulaahi la yiraahdo saa-ida dadka u dhibi jireen oo markuu banaanka aada xalli jira wiilka faqiirka dharka duruufka oo sito waxaasaa lagu caayan jiray markaas uu gurigii madax dhi jiray anigu iskuulka marab ciyaalka iskuulka way caayayaan markasta inaan dhar duluufa sito kaba fiican sidan ayay ii sheegaan markaasay hooyo muumino wiilkeeda waane waxay leedahay yacni dhaldhalaalka iyo dheefta ma raagaan sidoo kale xanuunka dhibaatada waxa ma raagaan maalin dheef maalin dhibaato maalin adigu dhaldhalaal maalin foolxuma aa lagu jira ay dhahdo marka waxay tiri mid kale wadada hadda aad maraysay tir waxaad u diyaar garoobaysaa mustaqbalkaaga inaad ilmahaaga si fiican u noolaysiiso ilmaha waxay tiri sida wanaagsan quruxda loo soo koriya waxaa laga yaabaa mustaqbalka daruufaha inay la qabsa waayaan oo adiga ay kaa dambeen yacni waxyaaba quruxa ay u sheegtaa wiilkeeda waxaa sidoo kale xaggan dariska ahaysaan sheegay caabi iyo dahaboo taajira wiila dhaleen guuleed la yiraahdo adisas loo sisida jira guuleed iskuulkii u dhameeyay markii dambe waxbarasho banaanka loogu diray waxaa la yiraahda ord xagga aad dahabiya caabina waxay ku fikireen inay kaligood meesha joogaan intaas kadib waxaa qabtiya bilaabatay qabti markay bilaabatay subaxdii dambe waxaa maaragtay dukaamadii dhameedaa isxiray ilmihii meel wax looga gataa la waayay xitaa qofkii lacag haysta wuxuu maarta xoga dam haysta dukaamihii way xirayeen markii dambe xuseen oo faadumo qaba wuxuu yiri ilmahan badar u doonaa oo yiri waxaan aadaa dukaanka caldheera caldheer nin isagoo ganacsadaa oo baqaar xag
من فكله هو هاي وحسين عايز احبين حسين انت ودته كسيجر كلتي الى هي شايف فاطمه ولا اضهي مركه دمويلين على دارا فاطمه ويمد فاطمه ويلكي ويدي جت حسين ما رقت ويلكي فير ميا اذر حسين وما يما فاطمه وحيد حسين ان راده انت جيت كسيجر فاطمه وحي اوقات انه حسين انت ماشي لو اسا اي عرفت كد فاطمه وي سو لاوتاي فاطمه يلمهيد غرغي محموده امادان يعني حاو فاطمه صاحيك نينك قبل انت على اسكو اماده كد على دارا ويمد وحي يراداي انا ما رقتي قاضية أما بطل وضعية فاطمة المهدة وضعية المحسن كذب على دارة راعن على دارة مركز تمرك وحو فاطمة يضدك كلا وشي يجري ور هاي هذا هو حاي وضان ضدك ديق بحياشة وحاي وضان وحبها كقاضن لنا سببته إيه وحاي ذن برا يسابا هذا ولا قبح لكن وحاي ذن برا يتقن أو قعن هورسي هذا ذن مر دقن قعن هورسي يا رتنا دقن كسولي قبو كل سيجرا مرك وحا هذا هو سمي سكرت سمي سو إنت بهنا كرت بهنا دقن قعن هورسي هلا هانا كذب أدوه فاطمة سيدي لو سي وداي وحي اد ودنك بنانكيس الى مراكن كي غارت وحا سي جيره نين عديه بره لا يراهدو او محمود اي قرابه اهاي نين كاس انت سن دولته بربرنا شقده لغا بر او وحو باامزنا ان شقده قبيارده لوغا بربريو اامزنا مركي وحو بلاو نين كاس انو ان dadka qaaraanka arusha qabiilkiisa oo qaaraanka abuur markii dambe cid iyo biro wadanka banaankiisu aad wuxuu noqday ninka dadka qurbaha jooga uu lacag ka aruurna wuxuu leeyahay wadanka waa lagu silicsan yahay islaamihii qabiilkeena waa la lahay waxaasu dadka ku yiraa dadka qurbaha jooga lacag ka soo arusha kolo wixii uu leexsan karo wuu leexsadaa hadhowna kuwa gudaha jooga wadanka oo dagaalamaya oo qoryaha sita wuxuu u sheegaa in dadka qurbaha jooga ay amaanayaan oo ay ku faraxsan yihiin shaqada aysan wuu sii dhiirigeliya marka ninkaas cid iyo bara labada dadka qurba joogta iyo qorax joogta ayuu ma arag ka dhex shaqeeyaa waxa intaas ku siiyartay reecoon cidii faqiirka ahayd waxay damceen ayaguna inay guuraan meel fog ma aadi karaan wadag banaanka ma aadi karaan laakiin inay aadaan tuulo cun aabihiis oo kulahay beer oo kulahay kadib intii beertii aan la gaarin meel ciday daris ahay ma aragta maalin ku hoyda cidii dariska intay ku hoyanayeen maalmo ay joogayeen oday cun tuuga inta soo dhacday cid kaloo daris u soo dhacdo maaga caawid goola dhaawaca isbitaal wax lagu geeya iyo dhaqsi waa la geeyay waaye isbitaalka maadaama carada isku xiranta odacoon sidii ku dhintay kadib muuminihii ilmihii way baxeen tuuladii gaareen ilmihii markay yacni muddo 2 saac 3 saacay safar soo lugay hayeen ilmihii markay badarkii arkeen alla badarku macaan badana waxaa sidheen maama muumina xigmada ka buuxday waxay tir badarku iskama macaane gaajadaa macaane siisay tir oo haddad maalinkasta badar cunto waxay tiraada dhadhan ku yeelama laakiin hadda wax dhadhan ku yeela waa gaajada waxaa intaas ku soo horay awoogood wuxuu yiraahdaa waxa shaaha carafta u yeela ma ahaan inuu shaahaanu ka caraf badan yahay kii magaalada laakiin magaalada carafyaal badan jirto barfuun oo jiro wax kale jiro carafyadii isku milqameen marka ma kala saari karta laakiin baadiyaha carafyadu waa shaah meel la karshiyado wax yar yar waa moogta carafyada waa kala saari kartaa baadiyaha marka ma kala caraf badan wax baadigii waxa magaalada waxa kala saarida ayaa waxa fududaysa yacni xadiga halkan waa yar yahay xaggana waa badan yahay badashadaas darteed lama kala saari kara laakiin inta waa la kala saari karaa intaas kadib cabdulaahi oo ahaa inaa cun wiilkii caba jiray isagoo markaas isagoo iskuulka dhameeya baadiyaha loo soo guuro wuxuu yiraa anigoo magaalada yaan u laabanaa shaqa raadsana cabdulaahi markuu magaalada saaran yimaada hay-ada shaqa ka helay nin shaqooba bilaabay qoyskiisa inuu wax ku biiriyo bilaabay qoyskiisa noloshooda oo bedela ayuu bilaabay waxaa intaas ku siiyaray ciddii taajirka ahay dahaba iyo caabi caabi wuu iska jiranaa jiray marka dambe caabi wuu iska dhintay dahaba gabar kale dhashay gabadhii waxay siiday wiil xaafada dadka xaafada waardiyay kamid ah kadib dahaba waxay bilowday inay suuqayaan ku iibiso wiilkooday guuleed wili alamaysan maqleen wili alamaysan la soo hadlan xilligii nabadda markii la diraayay kadib lama arkin waxaa intaas ku sii dheer guuleed waxay maqashay mar asoo naag cadaana guursada kadibna waxba wara kamaysan helen kadib sakiye maka oo ahay labadii islaamada ay kala qabeen aamusanay kala fogo magaalada degeen magaaladaas marka magaalada waxa waaya laba ciidan hadba mar soo gasho oo hadba ciidankii soo galay awoodda badara hadba ciidankaas cidii ku qabeelaha awoodda yaratay cidi kalena waa iska daciiftaa oo ma aragtay labadaas korneel ee dadka ku xireen xitaa sakiye maka labada korneel ee la kala jiraa marka hadba korneelkii soo galaa marna sakiye caawiya yacni caawiya ma ahan oo marna sakiye ku faraxda korneelka marna maka ku faraxda allah labadooda korneel kala tar tamaaye cidiya bira ku soo hor cidiya bira wadanka ku soo laabta marka wadanka ku soo laabta soo dhalinyaro abaabulay wiilkiisi wuxuu arkay ku dhex jiray suu ku yiraahdo wiilu adeer u yahay yani wariye inta xaa ka soo doonta suu adeer waxaan rabaa inaan dalgaalamo dadka qabiilkayga dadka dhinaca baaba suu wax barashadi waa ka soo tag suu wariye laabo ma qof dhimataa oo aalo waay marka aad inta imaaneysa wuxuu marka la guuleysto guusha waxaa ku raaxaysta kuma laho subxaanallah
dadka wiilasha haysta. Haddii hadda dagaalkan ku dhamaato annagu markaan guuleysana, yacni yaana ilaalinaya, yaan ma aragta guusha kula raaxaysanayna. Waa qofna wadanka banaanka wadankiisa u laabo, wax soo baro. Markaad wax soo barato wadankan usoo laabo, markaasaad anfaxaysaa. Aragya wiilkiisa wuxuu yidhi, xagga aadma qof dhibataale, waa kuwii kalena xaabu ku aruraa. Kadib aan usoo laabano, intaas kadib waxaa kusoo hartay cali dheere oo ahay ninkii dukaanka lahaa, dukaanka weynka lahaa. Cali dheere dadku ma aragtay caawin jiray ceelal, waxaa jira isagu wax ka qoda. Kadib bulshada wuxuu u sheegi jiray inay si isxilqaan wax u qabtaan, oo dhowr ceelo ma aragtay meelaha ka qoday, oo bulshadu ayadu markii kooda isaga kolay tusay la shaqeeyahay, kadibna ayaga bulshada isxilqaankii samaysay. Xitaa daday xirfad ka barteen inta ceelasha la qoday, daday shaqo u noqota baaga muuda iskaga jooga. Maxamuud oo xaawo qabay isagu nin wax iska aqrasto inta badan ahaa, wuxuu inta badan wax ka qori jiray bulshada, wuxuu la yaabanaan jiray xilligii dowladda waxyaabihii lagu faani jiray oo hadda la qarinay. Yani xilligii dowladda gaariyaal quruxa dadku sida jireen, guryo quruxa, laakiin hadda guriga hadduu qurux yahay waa calaamada loo yeela, waa la halayaa. Gaariga hadduu qurux yahay waa la halayaa, sababtoo wixii qurxan oo fiican tuugada kaa qaadayso. Si markaysa tuugadu kaa qaadan, ah wax kasta oo qurux ahaa mase qaali ahay in loo yeela. Maxamuud asoo saas ah oo maanta muddada maraya wuxuu arkay wiil dhar quruxsato, si fiican u labisan, kasoo daba ordaayo. Wiilka waa Cabdulaahi. Adeer seeta mi taqaanaa? Waa Cabdulaahi Coone. Markaasuu yiraahda, ha Cabdulaahi, ii waran aawo aabe aabu mar horeu dhintay. Maxamuud ma oga inuu oday Coone mar horeu dhintay. Kadib maxamuud wuxuu ku yiraa Cabdulaahi, na keen guriga aan aadne. Cabdulaahi guriga la keenay, ilmihii oo maaragtay dariska ahaa jireena iskala sheekaysteen, ay maaragtay waqti isla qaateen. Kadib waxaa haddana xiriirkii soo laabtay maxamuud iyo xaawo, yacni ree maxamuud caruurtooda iyo ree Coone mar hore dhintay muuminiin caruurtii. Xiriirkaas oo laabtay kadib dariisa la isla noqday, yacni waa la isku yimi maajir. Waxaa kadib dhacday in maxamuud gabadhiisa sahro ah waxaa lagu daray Cabdulaahi, lagu daray Cabdulaahi guryo meel ka kireeya, saddex guryo isku dhow. Mid waxaa uu dejinaa ree Coone, mid wuxuu dejinaa ree maxamuud, midna asagaa tegay. Waxaa intaas kusii hore, intan horta la gaarin arooska, marka la gaari rabay waxaa la waday maama xaawo, waxay wada gabadheeda sahro. Gurigii keenta waxay ku tiri ayadoo sahro furayso, sahro guryaha maxaa loogu yeelaa idadaasi? Sahro tiraada inaan la gelin, maama xaawo tiri inaan la gelin looguma yeelo. Waxaa loogu yeelaa guriga waxaa ka dhexdhacaya, codka ka dhacaya guriga, hadalkiina inuusan banaanka usoo bixin. Mise dad kale waxaa idinka sheegay warxuma tashiilaha banaanka jooga warkooda inuusan gudaha idiin soo galin. Marka iridda xiridda, yacni kula didaal ma ahan tuug inaad ka cabsayso, laakiin hadalkiina inuusan banaanka oo bixin, war kalena inuusan gudaha soo galin. Intaas kadib Cabdulaahi iyo waa is arooseen, Sahro waa is arooseen oo ahayd gabadhii xaawe. Faadun marka dalka usoo laabatay, Sahrada wada waa Sahro, waxaa qabaa Cabdulaahi. Cabdulaahina waa ina Coone. Coone waa ninkii faqiirka ahay oo Faadumo iyo caawo jireen, wax u raaraadi jireen markasta. Cabdulaahi hadda yuu mas-uul ka yahay ree maxamuud, oo maxamuud markii hore nin iska dhaqan u ahay, yuu kuloo mas-uul ka yahay ciddiisii, ilmihii la dhashay. Ilmihii la dhashay noloshii ree Coone berigii hore ku noolaa jireen kuma noolo, nolol fiican ay ku noolyeen, way u kala wanaagsan tahay xaaladda. Kadib Faadumo iyo Sahro maanta dama suuqi aadan, islaan waxaa jirta Sahro ay ka adeega jirta, laakiinse ma taqaanin, maysan aqoonin. Islaantii Faadumo markay aragta way aqootay. Faadumo gabadh waxay ahayd Sahro ka adeeganaysa dahab, oo dahabadii caabi qabay ayay ahayd. Faadumo iyo dahab cabaar isla hadleen. Dahab waxay u sheegtay wiilkeeda inaysan warkayn. Kadib Faadumo waxay tiri, anaa ku raadinaya dadka qurbaha, maadaama qofba waxaa laga yaabaa adoo Mareykanka jooga inaad taqaanid qof yaro joogto. Faadumo aad isku xirxirto dadkii, waxaa suurto gashay in la helo guuleed oo ciddiisa lasoo hadlo. Kadib guuleed wadanka yimaado, yacni markaas kadib mas-uuliyad uu dareemo, sababtoo soddon iyo dhowr sano hooyadiis muusan arag, walaashiisna muusan arag, xitaa lambuusan hadli jirin. Kadib guuleed inuu wuxuu dareen mas-uuliyaddaas qaado, uu hooyadiis iyo walaashiisa uu ka warhaayo. Galabtii dambe waxaa meesha isla fadhiya Faadumo iyo maxamuud iyo xaawo. Maxamuud iyo xaawo isqabaan. Waxaa sidoo kale meesha fadhiya cali dheere iyo cali dheere wiil u dhalay. Cali dheere waa saaxiibkii Xuseen. Cali dheere wiil u dhalay, wiilka cali dheere dhalay waa nin xildhibaana. Waxaa sidoo kale meesha fadhiya Sahro iyo Cabdulaahi, oo Cabdulaahi waa ina Coone, Sahrana waa ina Maxamed. Meesha fadhiya waxaa laga sheekeysanayaa xaaladda wadanka sida ay tahay. Faadumo way buuxi jirto oo qurbaha beena dadka loo sheego, oo dadka qurbaha jooga waxaa markasta la yiraahdaa wadankii laguma dhaqno. Dadka wadanka jooga balaayay qasayaan, dadka wadanka jooga way dhibaatoonayaan, dadka wadanka jooga aaminaadi waa ka dhan, dadka wadanka jooga waa tuugo. Yacni Faadumo waxaa ka buuxa, laakiin dadkaana wadankii joogeen xaaladooda way degan tahay. Waxay dareemayaan in soo doog dhacayo, in wax isbedelayaan, in maaragtay wadanku haddana uu hoos kasoo bilaabanayo, maaragtay horumar uu sameynayo ayay dareemayaan.
جربت أمرك مرة كل شيء كذا أنا واحد ماشي الله جاهد لي إن برجي هرا قلب وقلب إيه كم مدفع وين تاي واحد لقوا ما قوم ترى لكن ما أنت دستور ترى برلمان ترى قف كي برلمان كو كل سنة سيو وعد سيو أي واحد ما ملايا قلها كلام ما عرفتي معارض كه موشين كه أي ما عرفتي أي ذن كاركتر أنت صور كذا الله ود ودن كل لقاه الله يلا ده حتى دمر كو قيبي كي نودي إسلام والله من كده عشرة هذبك ما دعان والله حتى إسلام هذا قال كو حكه رجرين ونوان كده رجرين شركة سكسيبي هو درعان على رجر مرك أو دمر كنا وكا قيب قاتو ودن كده بتيس هذا شيء كذا سكدي فرد قاسو كل دماغي ودن كانوا يقولوا دعين هيجوا ودجرة بوجن حق سوق كان مرجع انت شكل شو بتعاك فهند كل شكل بوغان وحنبارسيه مثلا نحرق بوغان وحوايا ودن كمركو اسبدل كتعاي يعني سيدا قلبا مسقف بقى اي دور قصوى موقت قف وحو النقض الدور كان نقضي مسك هالنك قالي ودن كبربر كيسي انو ددك هوريو انو قبيالة دسي بلاريو انو قويس كيسانا مالفا عن انتقيس ددكي كلان حابا qofna wuxuu isku dayay inuu dadka u sheego wax wanaagsan dadka yiraahdo ishormaraya dadkii ma aragtay biyo u sameeyay sida cali dheer oo kale oo dadka ku yiraahdo waradinku waxa isqabsada wadanku wax qabsada yani dhaqanka gacan hoorsiga iska dhaaf inuu ku yiraahdo wax xaggaas ka arkaysa xaalado isku bedeleen raaca bay xilliga nabadda waxay ahaayeen dad taajiriin dowladdii markay ma aragtay baabacday waxay ka mid noqdeen dadkii saameynta badan ee ku yaraaday raacoon ayagoo sidoo kale faqiir ah laakiin dawladdu markay baabacday kadib waxaa helay shaqo wiilkoodii ay kasoo aabahood rintay kadib way u bulaashay yacni siday xaaladu isku bedelayaan oo waxaa la yiraahdaa maxay dhahdaa soomaalidu qayladii yartay cidda qayr u tahmiya oo wixii dhibkii dhacay dadne nolol uu ilaahay ka siiyey dadne noloshii aga baabacday qoysaskii ku kala maarat ku kala irdhoobeen oo hadda guuleed iyo cidiisoo kala guuleed cidiisa xitaa waxa laga yaabaa hadduu la soo hadli lahaa inuu san bahayn si fudud uu kula soo hadlo waxaa intaas ka sii daran dadkii waxbarashadu socota waxbarashada way ka kansalaan yacni isbedelku markuu dhaco nidaamka waddankan ka talay markuu dhaco shaqsiyadda iska dhaaf waddanka iska dhaaf qoyska inuu isbedelo qofka shaqsiyadiisa isbedelayso waxyaaba qofka aan ku socod jirin aku soconay waxyaaba qofku uu soo wada jiray ka hadal jiray oo ka hadlay shaqsiyadda qofka isbedelaysa nidaamkaas markuu isbedelana dabciga dadka isbedelaya oo dadna dad wanaagsan ay ahaayaan dadna dad xun ay noqonaya marka si guud bugu wuxuu ka hadlay qaxarka xagga ka dhacay iyo sida dadku u saameeyey casharka laga baran karana waxay tahay in hadda isbedel uu jiro dadka qurba joogta ay aaminsan 30 sano ka hor inuu waddanku sidii maahan waddanka sidii isbedelay ku socda soo dooga dhacaya boog markuu dhamaadaan fahmay kalmadda soo doog waxay tahay yacni soo doog doog suma ahan cagaar yacni anagu saan u fasirta kolay ma uga qoray usuu kala jeeday marka cagaar soo socda aan u fahmay marka waddanka sidii hore ma ahan cagaara subaxooyo isbedelaa dhacooyo nolosha waa isbedelaysaa dadka sidii hore ma ahan qabyaaladda lagu haayo qurbaha lagu haayo waddanka laguma hayo been lama rabo waddankani markaa joogay qabiilana aqoona markaa inta imaado bartay yacni waddanka markaan joogay waxyaabo aanan aqoon sheekooyin aanan aqoon qaabka u dhacan anoo waddanka intii badankiis joogay oo ma aragta maantaan dhashay ilaa iyo markaa kasoo tegayayba dhibta saa iskugu xireerta wixii arkay oo aanan micno u samayn karin maadaama qof dhalinyaro ah markaa inta imaaday ay wixii dadaa macno u sameeyeen oo wixii qabiil ka dhigeen marka dadka qurbaha joogo waxaa ku tallaalan sun qabyaarad la yiraahdo dadka qurbaha joogan waa dadka dadka waddanka wax ka qasaay mashiin yacni saas u ruuxay waa dadka qurbaha jooga marka dadka qurbaha joogaa dhibtu ka taagan tahay intaasu bogaas ku saabsanaa intaasa inaad wixii aan ka fahmay adiga inaad ka akhriso kugula talinaa asoo akhriso asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu